dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka galabnimo ee calaamada sida media fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe saar kombaylka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah maxaad ka taqaanaa saraakiishii hurdada u diiday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo isla markaasina qaybihii lagu dagaalamayay ilaa iminka qaybo badan ka haysta magaalada muqdisho saraakiisha hogaaminaysa ciidamada mucaaradka iyo meelaha ay sida rasmiga ahay ugu sugan yihiin iminka korneel xaadow iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa ku sugan miniraayada waa halka uu degan yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud saadaq john iyo ciidamo ka amar qaata jeneraal indhacadde ayaa iyaguna ku sugan waddada cabdiqaasim ilaa tarboonka waa kuwii sida weyn u difaacay weerarkii lagu soo qaaday musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame guddoomiyihii dayniile iyo saraakiil kale oo isla reer dayniile ahi ayaa iyagana waxay ku sugan yihiin waddada shaqaalaha xaafadaha howlwadaag isgoyska bakaaraha ilaa agagaarka debka saraakiil kale oo aan la magac dhibin ayaa waxay ciidankooda joogaan xaafadda shanta geed iyo qaybo ka mid ahay hodan sida warbixinta lagu sheegay si kastaba ha ahaatee weli waa lays hor fadhiyaa ciidamada mucaaradka meel kasta ayay joogaan isla markaasina xaafadaha ay haystaan difaac culus ayay kaga juraan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo filla soomaaliya ayuu ku jiraa qaramada midoobay ayaa waanwaan wada iyo beesha caalamka si kastaba ha ahaatee iminka xaaladda muqdisho waa ay degan tahay laakiin mar kasta waa ay dhici karaan dagaal u dhexeeya labada ciidan dhinaca kale beesha caalamka oo kusoo biirtay waanwaanta laga dhex wado dhinacyada ku dagaalamay muqdisho isla markaasina waxay shir la yeesheen midooda musharaxiinta mucaaradka xubno ka tirsan golaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka uu hormuud u yahay wakiilka xogayaa guud ee qaramada midoobay ee soomaaliya james swan waxa u bilowday kulan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee suumka qodobada diiradda lagu saaray kulanka waxaa ka mid ahay xaaladda cakiran ee amniga siyaasadda joojinta saansaanta colaadeed iyo doorashooyinka dalka maadaama gacanka hadalka uu ka dhashay qabsoomid la'aanta doorashada dalka fadhigaani ka hor waxaa kulan gaar ah yeeshay wakiilada dowladda iyo ururada daneeya soomaaliya iyaga oo ka wada xaajooday qaabka la isugu keeni karo dhinacyada soomaalida isla markaasina loo xoojin karo xiisadda gacanka hadalka isku beddeshay musharaxiinta dhankooda waxa ay xubnaha beesha caalamka la wadaageen eedaha ay ka tirsanayaan madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday farmaajo oo ah in uu ka dambeeyey weeraro lagu qaado midowda musharaxiinta mucaaradka gaar ahaan xasan sheikh maxamuud iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame qaramada midoobay gaar ahaan xafiiska u n som ayaa saakay qoraal uu soo saaray walwal uga muujiyay xiisadda dagaal ee ka taagan muqdisho iyo iska hor imaadyadii gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda si kastaba ha ahaatee waanwaantaani lama oga waxa ay ku soo dhammaan doonto hase ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa weli degan mana la oga ciidamada mucaaradka ahi inay sii joogi doonaan in ay gadaal u guran doonaan ama in ay horay soo aadi doonaan hase ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonnaa wixii warara ku soo kordho ciidamadan is hor fadhiya farmaajo filla soomaaliya ayuu ku dhuumaalaysanayaa warar kale ayaa sheegaya in wasiirro iyo rag culus oo dowladda ka tirsan ay hoteelada ku jiraan isku socodkiina aysan soo mari karin waddada waddooyinka ay iminka mucaaradka haystaan dhinaca kale soomaaliya oo heshiis la saxiixatay midowda afrika soomaaliya iyo midowda afrika ayaa magaalada addis ababa kula saxiixday heshiis dowladda soomaaliya ay ugu mid noqonayso waddamada afrika ee awoodda u leh yaraynta khataraha musiibooyinka heshiiskani waxaa soomaaliya u saxiixay wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalk soomaaliya xildhibaanaad khadiija maxamed diiriye soomaaliya ayaa noqonaysa waddankii 35aad ee qayb ka noqda waana dalkii ugu horreeyey ee sanadkani 2021 ku soo biiray arc fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media ku soo dhawaada war degdeg ahay 24 saac ayaan farmaajo ugu saarayna filla soomaaliya sidaasi waxaa yidhi gaashaanlaha haysta qaybo ka mid ahay magaalada muqdisho hadafkan wuxuu yahay dal ogolaado ciidamada ka gadoodsan muddo kordhinta uu samaystay maxamed cabdilaahi farmaajo ee la wareegay qaybo ka mid ahay magaalada muqdisho ayaa wacad ku maray inaysan joojin doonin dagaalka ay bilaabeen dhimasho ayaana ka xignaa ayuu yidhi cabdiqaadir maxamed warsame oo ah gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ay weeriri doonaan filla soomaaliya isagoo tilmaamay in ay iska dulqaadayaan kelitiriska weynaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo waxa uu gaashaanlaha sheegay in 24 saac gudahooda ay farmaajo uga saari doonaan filla soomaaliya isagoo xusay in ay la wareegaan dhammaan jidadka soo gala madaxtooyada filla soomaaliya oo ku jiro maxamed cabdilaahi farmaajo waxa uu sheegay in ciidan iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dowladda inay dagaalka ku jiraan isla markaasina ay sii wadi doonaan annaga ma hayno xal aan ahayn xabad iyo inaan isdhaafino keli talis maxamed cabdilaahi farmaajo hawshaani aan wadno inaan dhimanno keliya ayay ku joogsan kartaa ma ogolin in dadka soomaaliyeed la gumaysto ayuu yidhi gaashaanlahaani gaashaanla sare ayaa xusay inay jirin gacan shisheeye oo ay garab ka helayaan
isagoo tilmaamay in sayidka shanta geed isgoyska bakaaraha ilaa dabka inay haystaan ayaga islamarkaasina ciidamadooda ay difaac kaga jiraan. Si kastaba ha ahaatee, gaashaanlahani oo warbaahinta la hadlay ayaa wacad ku maray in ay fila Soomaaliya kasoo qaban doonaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli degan, hase ahaatee ciidamada difaac ayay ku kala juraan. Lama oga saacadaha soo socda wixii dhici doono, fadlan nala joog. Dhinaca kale, qaramada midoobay oo warka soo saartay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaaladii xalay ilaa shalay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa kale oo kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo. Ugu horreyntii, qaramada midoobay ayaa cambaaraysay rabshadaha kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ay walaac xooggan ka muujiyeen isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u ah siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Sidoo kale, qaramada midoobay ayaa ugu baaqay labada dhinac inay isxakameeyaan wax walibana ay ku dhammaynayaan wadahadal iyo deganaan, ayuu yiri. Bahda qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay si aad ah uga walaacsan tahay isku dhacyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada oo dhan in ay muujiyaan isxakameyn, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay qaramada midoobay. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu yiri rabshadu xal uma ahan ismariwaaga siyaasadeed ee hadda taagan, waxaan si degdeg ah ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay si dhaqso leh dib ugu laabtaan wadahadallo degdeg ahi, ayaa lagu yiri warbixinta. Hadalkani kasoo yeri qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli maanta xaaladda Muqdisho ay yara degan tahay kadib dagaaladii shalay iyo xalay ka dhacay gudaha caasimadda, iyadoo labada dhinac ay weli is hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay. Hase ahaatee, ciidanka kasoo horjeeda farmaajo ayaa gebi ahaanba guulo sheegtay, islamarkaasina warbaahinta ayaa si toos usoo tabisay in ay xaafado badan haystaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta gareen oo odayaasha dhaqanka kala hadlay xaaladda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta gareen ayaa waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda dalka uu marayo iyo sidii doorka ay uga qaadan lahaayeen odayaasha dhaqanka. Wararka kulanka laga helayo ayaa sheegaya in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay madaxweynaha u gudbiyeen cabashooyin kala duwan iyo sidii cadaalad loogu heli lahaa labadii caruur ee dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo. Dhowr jeer ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la kulmay odayaasha dhaqanka isaga oo kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho weli lama saadaalin karo. Warar ayaa sheegaya in ciidamo aad u fara badan shabeellada dhexe ay kasoo ruqansadeen, kuwaasi oo garab siin doono ciidamada kasoo horjeeda farmaajo. Xaaladda magaalada Muqdisho waqti kasta iyo saacad kasta way isbedeli kartaa. Fadlan nala joog oo daawo warbixinadeena xiga. Calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.